dhismaha jaamacadda Garadag oo si xawli ah uga socda degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaan saaka booqanay si aan wax uga ogaano habsami isma codka dhismaha jaamacadda Garadag ee Ladies University. Haddaba shaqaalaha kala duwan ee dhismaha jaamacadda oo hab casriya loo dhis ayaa ku guda jiray shaqada adag ee dhismaha jaamacaddani. Geesta kale, shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha jaamacadda, iyadoo shirkadani ku guda jirta qaab dhismeedka bilicsan ee u dhisi lahaayeen jaamacaddani. Injineer Aadan Sahal Ducaale Aadan Dheere oo ah mas-uul dhanka dhismaha u qaabilsan shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, sidoo kalena ah injineerka gacanta ku haya dhismaha mashruuca jaamacadda Ladies, ayaa kula kulanay goobta laga dhisayo jaamacadda, kaasi oo nooga warbixiyay habsami socodka dhismaha jaamacaddani. Waxaana uu yidhi siisaskii wuu yaalin waa shubkii wuu yaalaa qaybti faceka hore wuu bilaabmay, gaadiidka waa arkisaan, mashiinada waa arkisaan, booyada waa arkisaan, uusoo xaabay bay dhaasan. Runtii waxaan jeclahay ilaahay inaan ka rajaynanaa inay dhammaato xoogii xawaar ku shubanaysaa qalab kasta oo kambani lahaan jiray waanu keenay, haddii faaradii tahay, haddii tii bulkeedka tahay, hadday tii biyaha rushada tahay, haddii iskurgeynkii waaweynaa tahay, hadday cagafadii tahay, wixii baa usoo xabay baynaysan. Hadday sakhaladii tahay kambaniyadii aanu kaga shaqayn jiray gobollada iyo hargeysyii badbe waxaan usoo raray Garadag, runtii way dhammaanaysaa insha allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayaa bishan bisheeda inay daxfadaha hore ka soo baxaan reer Garadag, inay runtii weynala shaqeeyeen. Haddii baahi tahay, haddii waayeelka tahay, hadday waxgaradka tahayba waa la soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, way garab taagan yihiin. Runtii annana waxaan udhisinaa si niyad samare oo ay ku jirto aan ka sharahayn tayadeeda iyo qurxeeda way muuqan doontaa. Sidoo kale waxaan saxalka ka salaamayaa Rabare iyo Khadar Cilmi oo ka ah hormuud jaamacaddan aasaaskeeda iyo sababtadeeda lahaa oo haddii aan iyagu runtii ay ka shaqayn lahaanay suuro gasheen. Iyagana waxaan leeyahay jisaas allaha khayr. Anigu shirkadan aan laanta qaybta dhismaha ka shaqeeya Asli Maydi ayaan qaybta dhismaha ka shaqeeya wakiilaha Asli Maydi guriga qolo kun ee doolar dhigay buu ahaa, isagana wuu mahadnaqnaa. Annaguna sida runtiya waxaan dhisi doonaa taya dhisma taya leh oo ka muuqda geeska Afrika. Waxaana noqon doontaa jaamacadda geeska Afrika, gaar ahaan insha allahu tacaala. Waxaan allah inoo dhameeyo, allah inoo fududeeyo, wayna dhammaanaysaa. Cabdi Salaad Jaamac, Zahan TV, degmada Garadag.